أحمد دعالي قيل حاف مدحويني هوري مامول كقل مدوغا يامان تسو قاري ديغان كقودين لبي قبول كقل قدود مدحويني هوري قل مدوغا أحمد دعالي قيل حاف يا وحا ديغان كقودين لبي قهرتكي مدحوينها قل مدوغا أحمد عبد كاري قرقور يكو حقينكي سعالي داهر عيد حلبانو هير فدرال يهير دولت قبلاد وسيرو يحبنا كاترسان قدقي اسمها مامول كقل مدوغ wafdiga madaxweyne xaaf ayaa waxa loo soo galbiyay gudaha magaalada dhuusamare ee caasimada maamulka galmudug iyadoona dadweyne aad u fara badan ay ku soo dhaweeyeen gudaha caasimada sababta uu madaxweyne xaaf u soo gaaray magaalada dhuusamare ayaa waxa ay tahay sidii loo dhameyn lahaa madmadowga siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii lagu doortay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor ugu horeyntii waxa gudaha madaxtooyada galmudug kula hadlay warbaahinta madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweyne xaaf uu maanta soo gaaro caasimada galmudug ee dhuusamareeb maanta waxaan soo dhaweynay runtii madaxweynihii aabihii galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh galmudug isu keenay u tanasulay odotinnimo aan horay galmudug u soo marin ka geystay maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa sidoo kale wixii ugu dambeeyay ama odotinnimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyay maantay u muujiyey galmudug oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxabii yararka ah oo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayay galmudug dhexdeeda waxaan rabaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf khilaaf iyo tabasho galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto waa ilaahay mahadiis aragtideennii bay ahayd qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta axmed ducaale geelle xaaf oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay wax walba oo khilaaf ah oo jiray waxaan rabaa inaan reer galmudug sheego iyo dadka soomaaliyeed oo dhan alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl qof kastaa inuu intaas calooshiisa geliyaala rabaa annagu waxaan soo dhatinay iyo waxaan wax badanna maanaan maqlayn xoogaa yar bay ahaydo kululayse haddana waxaan rajaynayaa odagii waa tanasulay waa la tuurayaa la oran aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo iga raalli ahaada dadka ma tiri dhaqaan anugu wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carada joogto o dhan kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen 60 kilomitr baad naga soo dhaweyseen arrin sahlan maaha ilaahay waxaan ka rajaynayaa galmudug inay raysato dadka kulligood galmudug inay raysataa loo baahan yahay galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna anigu geed fadhi keliya maahaye waxaan rabaa inaan warku waa inoo dambeeyaa habeen dambe iyo marbaa xaflo dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftano aad iyo aad baad u mahadsan tihiin galmudug waa mid laba maaha saxaddan laga bilaabo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin rag badan oo meesha jooga oo aan dareen ka qaba waa jiraan iga raalli ahaada inta uu ku sugan yahay madaxweyne xaaf magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari ee qorqor cabdifataax fiyaad s b c dhuusamareeb